dadka abdalle daba dhigtay ee doonaya in mar walba muxuuha isu xiraado doonayo waxa way ha ogaadaan abdalle waa muwaadin Soomaaliyeed xaqoona leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliyeed ka aamusimaayeen إن شاء الله وحكو حق دونا إن أن كينا دتكي كدبي يحرق جيسا عم فيلا عبد الله صاحب كين واي بعض صحافة دواي هذا حسين إيسين بروجرام كمانتا إن فرنتي أنا جا عبد الله قف كستة أو موادنا أما صحيفة هذا أما بلشير هذا وحجر قضب رناي قضب كلحن يكو تستوركا فرقدي سلبات xildhibaanada waajib gareynayo in mataladooda ay muuqato ay bulshada kala muuqato oo ay si gaar ah waliba qof walba deegaankiisa inaad matalo ay muhiim tahay marka waa ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii igala qayb qaatay maanta muxuu ahaa mooshinka waxaa ka dambeyn doona qaraar sida ugu dhaqsida badan leh aan filayo labada guddiga guddiga garsoorka iyo guddiga warfaafinta inay keeni doonaan qaraarkaas inay keeni doonaan oo muxuu ahaa ay baarlamaanka sida ugu dhaqsida badan leh ay ku soo celiyaan waayo cabdalle waa muwaadin Soomaaliyeed xaqna uma laha waana la xukumay xukunkii muxuu ahaa Oktoobarka soo bilaabmay oo labada bilood ahay asaa xaq u yeeshay laba bilood oo dheeri asaa xaq u yeeshay mar haddii isaga xaq u yeeshay oo xabsiga laga sii daayay ma ahayn in muxuu ahaa xabsi la geeyay waxay noqonaysaa taas afduubay noqonaysaa qofka muwaadinka laguma xadgudbi karo dowladnimadana laguma dheedheeli karo falaad laguma falaado dowladnimadu dadka cabdalle daba dhigtay ee doonaya in mar walba muxuu ahaa isu xiraado doonayo waxa way ha ogaadaan cabdalle waa muwaadin Soomaaliyeed xaqoona leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliyeed ka aamusimaayeen إن شاء الله وحكو حق دونا إن أن كينا دتكي كدبي حرق جيسا بارلمان كان هور كينا إن كالسوني كلا نقشا أن قصة ماينو هل كاسي كبيح دونتا إذن كهنداتي بهذا صحافة هدك دقينا إن شاء الله.